كوميشن دورشان كارانكو وحان ديارون ماي إن لا صادرة كدي بارسات أو مدح بنان أو بارا أريمة كوميشن دورشان كارانكا وحان رومسان نهي كدي هذا لا صومة عابي إن أنا هاي كدي دحدح هذا وحان كحون نهي إن أي نية شبان تاني ياشا دوني يا إن أوتر تمان دورشان كأورادة سياسة يملح تويدا وحانا نوشيغينا إن أنا ديارو حين ديبو دع حقا يغا كيماد ما تشرتو واحد ديب أه أو كدعي كوميشن كدور شوين كقرنك وحا كليا أو كدعي كوميشن كدور شوين كقرنك واي سمييين إسبدل كويمي هجانك إيادو اللو بدليه قدوميهي هوري إي عبد الرشيد ريارا لدورتينا قدوميها عصوب إي كالتون شاك حسن وانيغا تضبي لباتنك بش أفراد labakuniyo labi labatanka doorashada waxaa loo maray si fashari ah oo markii horeba lagu doortay gudoomiyihii hore sida uu dhigay xeerka doorashooyinka xeer lambar 29/2020 qodobka 13aad oo qeexaya awooda komishanka doorashooyinka ma jiro mana idin marnaba wax khilaaf maaliyadeed ah oo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku ay si gaar ah u codsadeen oo soo dhex galay xubnaha komishanka doorashooyinka waxa ay soo jiray khilaaf maamul oo soo jireen ah oo uu abuuray gudoomiyaha hore komishanka doorashooyinka qaranka hadaba qaar kamid ah khaladaadka uu ku kacay gudoomiyihii hore ee keentay xilka qaadistiisa wuxuu ku takrifalay awooda komishanka wuxuu fuliyay awaamir aanu kala tashan xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka oo sida uu dhigay xeerku ah gudi sare oo maamusha doorashooyinka go'aamadana uu gaaray hanaan gudi si waafaqsan xeerka doorashooyinka xeer nambar 29/2020 qodobka 13aad oo qeexaya awoodaha komishanka doorashooyinka qaranka xeerkan doorashooyinku wuxuu yaqaanaa oo kaliya komishan ee ma yaqaano xubin kaliyeed xeerka isku koobta waxa uu faragelin maroorsi iyo isurtaagid ku sameeyay shaqooyinkii guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee qaabilsanaa hagida iyo jihaynta shaqada maalinlaha ee komishanka doorashooyinka qaranka wuxuu si bareere ugu sheegay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka in aanay awood u lahayn fulinta hawl maalmeedka shaqo oo ay ku kooban tahay oo keliya isaga iyo agaasimaha guud xubnaha inta kalena ay yihiin board of directors waa kalmadaha uu isticmaalay wuxuu isurtaa ku sameeyay magacaabistii iyo xulashadii shaqaalaha xarunta dhexe oo ilaa iyo hadda qaybo badan banaan yihiin iyada oo bilowga diiwaangelinta ay ka dhiman tahay wax ka yar bil wuxuu carqalad ku noqday isla markaana isurtaagay fulinta jadwalka diiwaangelinta oo uu hadda ku yimid dib u dhac keeni kara saameyn badan wuxuu ku takrifalay maaliyadda komishanka doorashooyinka qaranka si ka soo horjeeda xeer nambar 29/2020 isaga oo gaaray go'aamo maaliyadeed oo aanay ansixinin xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka isla markaana laga qariyay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee u xil saaran la socodka maaliyadda wuxuu u maamulay si baalmarsan sharciga doorashooyinka iyo hannaanka qandaraasada komishanka doorashooyinka qaranka qandaraasyo muhiim u ah doorashooyinka soo socda sida qalabka lagu hubinayo codbixiyayaasha maalinta doorashada oo loo yaqaano biometric voter verification system oo ay lacagtiisu dhammayd $2 million kaasoo komishanka doorashooyinka qaranku haba yaraatee aanay wax xog ah ka haynin nidaamka uu u maray waxaanu caddaynaynaa in xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku aanay lahayn wax saxiix maaliyadeed ah oo aan isinaba u isticmaali karin lacag aanu gudoomiyuhu ansixinin lagumana saaro magaca xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka saxiixa lacagta waxaa iskala gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka iyo agaasimaha guud lacagta lagu maamulayo gobollada marka ay hawshu socotana waxaa si toos ah loogu diraa shaqaalaha gobollada ee komishanka doorashooyinka qaranka iyagaana xisaab celinta toos u soo gudbiya waxaa jira lacag aad u yar oo ah bitikaasha ama kharashka maalinlaha yaryar iyo loogu talagalay
oo lagu galo hawlgallada gobollada ee diiwaangelinta iyo doorashadu ka socoto. Lacagtaasna waxaa ka mas-uul ah xisaab celinteeda xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxaanu diyaar u nahay in la soo diro guddi baadhiseed oo madax bannaan oo baadha arrimaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanan rumaysannahay guddiga hadda la soo magacaabay inaanay ahayn guddi dhexdhexaad ah. Waxaan ku talinaynaa inaan maanta la burburin intacabka Somaliland ay soo dhisaysay muddada ka badan 20 sano iyo sumcadii Somaliland ka heshay doorashooyinkii dalkan ka qabsoomay ee 2017 ee lagu doortay madaxweynaheena qaranka iyo tii 2022 ee lagu qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa. Waxaan rumaysannahay in aanu si sharciga waafaqsan uga qaadnay xilkii guddoomiyihii hore kuna dooranay guddoomiye cusub si sharci ah. Waxaanan diyaar u nahay inaanu sidaas ku qabanno xilkii aan ummadda reer Soomaaliland ugu dhaaranno, taasoo ay ugu horreyso qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee bishan dhammaadkeeda ku midaysan doorashooyinka ururada ama se xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada ee ku midaysan sannadkan dabayaaqadiisa. Waxaanu ka xunnahay in ay niyad jabaan daneeyayaasha doonaya inay u tartamaan doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Waxaanan u sheegaynaa inaanan diyaar u ahayn dib u dhac xaggayga ka yimaada.